دابا وغوريو داد شعب إني وضا شريان وحا أساس ونغونا يورتو سدا دابا سعودة أمنية يوح ليراد استقرار يو قانون أو ليرادو لا أمن بدون استقرار ولا استقرار بدون أمن ولا أمن بدون قانون بليرادو. طبعا وضا شقين شعبك يولد مركز الربو والله وضا لنا لنا عن وحالة قربة دولد لنا عن وحالة قربة شعبك كيف أن جد بيدهان عالم وحد واحد ومعنى هذا تهي شعبك وحبا الله بلنقادة كدب أيغان وواد هليسا مركز بلنقاضية دا او كالي ويكم التاي شعب كيني وقتايا لكن مهمة دا واحي تاي بلنقاضية دا ان لغا رومي طبعا بلنقاض كستا او لرومي هذا شعب كل ما ايقو كوسو دوانيا دولة دنوي آمينيا مركا انت بحالو باعي اي طالي بلنقاضية دي دولة دا اغادي او لدقالن كارقق حسد اي تاي إن السدابة أي فلسو الشعب كان أي كان دولة إني معركة أي كتاع دب وحولبة كدب وحال إيرادا قفكا وحولبة هذا كذا بيو وحاب ضنايا تك آمينية مركا آمينات أنا والله أبورا مركا رنتي وحيابا هو وين أو الشعب كا يدولة أي كوضع شقين كران كان وجوريس وارونتا. دولة أي نقطة شعب كذا من أي رونتا كيسة. كذب رونتا واحد لا يداعي بالك. كراموين بدن بيلا يداعي أو حاكمتا. نك هذا رونلو ياي. هنا آمين عند. والو آمنه. وحول البناء أي شقي. مركا دولة وإن أي فلسا بنقادية ذا. واقرتي. سد الله تكرك أرجع حتى ذا. سؤال أنت. iga balanqaadka muwaadinka samaxbixiisa waxyaabahan oo dhan in dawladda laga helo kadib shacabku ayagu inta aad helaan dawladooda wax walba ay u ogolaaneen sida canshuurti iyo inay ciidan qortaan inay dawladoodi taageeraan kasbashe uun bay u baahan yihiin dawladda waa gartay shaqaasimo waxaan rabaa inaan ku weydiyo sidee dadka Soomaaliyeed ay ugu dhiran karaan in mar hadii ay meel ku arkaan qawaarij dhumaaleysanaysa ama dadka ku guda jirta dhaxdooda ku dhax jirta oo isqarinaysa hadana dadkii ay rabto inay dhibaato gaarsiyaan sidee shacabka ay laamaha amaanka ugu xiriiri karaan kalsooni noocaasi ah سيدي مركاسي كو أبور ميكارتا سيدي أمنيغا واح بادن بو باهي بلي يدانو قل وحالو باهي عاي بات باهي انتا واقيم إنا يكا هادا شو بادغابك موادنكا قابك ولد برنامج بادن أو للي يعي وعيقلنتا ومادا برنامج اللي يراد اللي دقالن كأرجح السادة برنامج لوغة طلقري إن إيان داعدها وحاكرا كمدعا إن إسقارسين تو أي فضوضيسو نمبرو والعقلعانة وحدو التلافون كاتا وصابة هذيك صوديعي لديري كرو بوليس كلاقلا حريري كرو وحيابها صوردن عدا ننكا وآمينيا oo wuxuu aaminayaa isla markii nin khabaarij hadduu arko kadibna sida wadamada reer galbeedka oo meelaha aan joogno taleefanku saddex number buu leeyahay oo la yiraahdo 911 taleefankaaga ha shaqeeyo ama uusan shaqeyn uu dhacaya waan lagu soo gaaraya marka technology-das technology-da noocaas waa loo baahan yahay inay ka garabsiyaan shirkadaha isgaarsiinta ay waqafaan nambaro waqaf el walba qofka jooga iyo maxay ahay dadko la soo jiido iyo meelaha qaar kood oo qabaarista joogta dadka joogaan loo dhimriyo maalmahan dambe waxaan aragnaa sida hiira meelaha midka ah
إن ميلها قوارض جوجان دتك أو لدك علامي إن إدعيان عدد ماشي كوسي نوشين إذن كان خبارك باتهين حد بيرا أوفلان إنسان ما بيرا كسر تكتان واحد ما عصر تاسي بيرجلين منه قريس نكية أسيقو مرة ربط دباتي ستي oo haddana hadii la yiraahdo khabaarij ba tahay kala fogaansho shacabka iyo dawladda way keenin kartaa iyadana waa gartay in marka taas laga soo tago dalka waxa ka socda dagaal oo khabaarij lagu la jiro maxaa talooyin ayaad ku darsan lahayd oo la xiriira in dagaalkaasi la sii dardargeliyo oo la xoojiyo oo khabaarijtan umada baabisay iyaguna la ciribtiro iyo waday suurti galeeyso runtii dalka khawaarita marka la ee qaab fiican buu ku bilowday oo ah in wasiire loo diro gobolada ay abaabulaan macaawisley wixii loo yaqaanay ee qaab haboon in loo abaabulo maadaama hadda la yiri ciidda baa la soo gelinaya laakiin hadda yeeshay haddana waxaa fiican ciidama kale abaanduuliyo leh macaawisley ah gobolada lagu abaabulo taasoo fududeynaysa la dagaalanka argagixisada waxaa kale ayaa dhiirigelin noqon karta wasiiradu iyo xildhibaanada iyagana wacyigelin inay bilaabaan idaacadaha wareysiga dadkooda inay la hadlaan gaadoobaan kalsooni la abuuro kulamadii culimada kolley wixii ka soo baxay ma ogi laakiin culimada dadkeeda maadaama dadka wacyigelin ay u baahan yihiin sida wasiirka irshaad iyo awqaafta ballanqaaday masaajidada in wacyigelin lagu bilaabo booyinka jumcaha laga hadlo ummadda kalsooni loo bilaabo loo abuuro kalsoonida la abuuraya ayaa waxay keenaysaa qof walba inuu dhiirigelin sida gabadhii daraad oo kale maadaama aragtay kalsooni badan waxay diiday baa la yiri in gurigeen dhibaato loo dhexmariyo waatii isku duubtay waatii gabari ay ku dhimatay marka shacabka noocaasa kalsooni la abuuray weeye qoftan inay tiraahdo ima soo dhexmari kartid wax bedeli karta anaa kuu jeedo ay isku duubto ay tiraahdo intaa dad dili lahayd aniga idil hadda gabadha iyadaa waana maqlay dowladda abaalmarin inay siisay guryo siisay hadda shacabka saas waxyaabaha kalsoonida abuura waa gartay fariintaada ugu dambeysa maxay noqonaysaa marka fariinteeda ugu dambeysa waxay noqonaysaa la dagaalanka argagixisada qaybtiisa labaad in lasoo dejiyo si kastaba ama macaawisleyn dib loogu noqdo ama ciidamadan ay soo dedejiyaan kadib waxaa dhalanaysaa shacabkii inay isku furmaan shacabkii amnigooda inuu isku furmo ganacsi u furmo kadibna shacabka ay kalsooni dowladooda ay siiyaan kadibna wixii haraay ah maadaama la yiri nimankan la dagaalankooda ilaa saddex marxalad buu maraya tani waa mid waxaa dambeyn doontaa la leeyahay khubarada ah oo yaqaana wax dhibaadeenta iyo loo yaqaan dagaalada loo yaqaan griilaha oo hadhowdii dhibaato weyn uu geysan karo waxaa jirtaa dagaalada kale oo la yidhaahdo raad luminta oo meelay mareen iyo meelay ku jiraan aan la fahmi karin oo dhib badan weliba waxaasoo dhan waxay ku soo afjarmi karaan shacabka iyo dowladda wada shaqeyn dhab ah ay dhex marto oo kalsoonida shacabka sida loo heli lahaa mar walba in lagu dadaalo.